inaan la ishoreynin. Kursigan ninba maru qabanaa, cid noo diidan ma jirto. Anaga naftan hadaan inta baxna is sharaxno, cid noo diidan ma jirto. Marka inaan hadba qofka maxay ahaato hebel aan necbaho meesha saaranna loo eegino. maxay atoon hebel haddaad necab tahay iska jooga hebel kala imaa doona waa tagi doonaa hebele meesha qof geed maaha kasoo dhasho meesha laakiin inaad qarannimada iyo dowladnimada inaad ku tahjuuddo oo aad ku dheganaato taas haddaan kulligeen isku raacno inta kaloo dhan hataa haddaan isku diidno inay dowladnimadu noo dhisnaato oo qarannimadu noo dhisnaato oo aanan marnaba saan ahayn 23 sano ka hore aanan marnaba ku noqon iyo waxaanu soo marnay dhibaato aad ogeed waxaan meyd aasnay haddaa intaas isku raacno macnaheeda waxaa waa guuleysanaynaa marka dadka soomaaliyeed waxaan leeyahay walaalayaal waad mahadsantihiin jir wada dhashaan nahay waana idin wada jecelahay runtii si niyad ah inaanu soomaali noqonno soomaali lama rabo soomaali maya inaanu soomaali noqonno oo aanu waddanka jeclaano inaanu isjeclaano anaga dhexdeenna dad islaamaa sheeganayna islaamnimadu inay naga muuqato dhaqankeeda aanu lahanno dad islaam oo isnacaaya dee ma waa laba diintuna ma ogola runtii kaasaa faraya. Ugu dambeyntii aan yuusufow adoo soo koobahay last minute barnaamijka ayaan ku jirnaa aan ilaawo inaan bilowgiiba sheego horta fariin culays ahaan wadaa oo aan ka wadaa horta inta hadda inta aan ku joogno teamka london qaar badan baa naga maqan cabdirsaaq socod oo naga maqan cabdirsaaq ismaayo sidoo kale naga maqan iyo tiam kaleo fara badan cabdiqaadir iyo caamir yarena gudaha ku jiraan farsamada fariintaas ka weynna waxaan ka wadaa wasaaradda oo dhan shaqaalaha inta joogta xamar wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha oo dhan iyo shaqaalahaba waxay yidhaahdeen aamino waan soo dhaweyneynaa nooguna salaan nagana gaarsiiyey intaas inaan kala qayb qaadano intooda badanna waxay ii sheegeen inayna soo wici doonaan laakiin telefoonkii khad waa loo waayay waktigiiwaa ka qabaa qof walba qaar badan waaba ismaqalnay aada qaar email qaar email ay soo direen qaarna telefoon ay usoo waceen aada u mahadsanyihin kulligood waa kuwaan kusoo dhaweyneynaa waa suge adoo soo koobaya xilligi warka ayaa lagu jiraa odayga meesha ugu weyn ka wada lakana ugu yahay adaa ugu yahay aniga runtii gabartan meel dheer ay kaga taallaa aniga ayadina si fiican aan u wada xiriirnaa aamina muddo ilaa hadday aadan si fiican aan u wada shaqaynaa wax kalena maahan waxaan ku jeclaada wax kale asay bay qaaday asayga cawdo lagama hadlin laakin habeenkii waaye arag aniga waa soo saaray meeshan heesaan soo saaray xataa waxyaraan dhexgala qof walba oo soomaaliya waxaan rabaa su-aal u iweydiiyo caawa inaan si official uga jawaabo si rasmi ah.